kulan loogu hadlayay dib u soo celinta qurbi joogta Soomaaliyeed iyo ku samaynta maalgashi dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kulanka ayaa lagu lafaguray sidii loogu shaqayn lahaa dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalalka dibadda iyo ka qayb qaadashada maalgashiga ay ku samaysanayaan dalka. Qaar ka mid ah xubnaha ka qayb galay kulanka ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxa ayna sheegeen inay muhiim tahay in dalka lagu soo celiyo ganacsata Soomaaliyeed oo ay ka samaysanayaan ganacsiyo badan, fikirro cusub ay ku soo kordhinayaan magaaladii ay muddo ay ka hayaameen. Marka dabcan waa inuu jiraa wada shaqayn u dhaxaysa wasaaradda qaybteeda maaragtay jaamidaha iyo dadkaasoo noqonaya marka ay soo noqdaanba. Dabcan cidna gurigaada kaaga ma shaqaynayso, waddankan annaga askale ama ka hayaan ama joog, dadka u sugaya oo waa dadka Soomaaliyeed, inuu waddanka uu maaragtay horumarkiisa iyo amnigiisa iyo horumarinta bulshada inuu ka shaqeeyo waxa laga sugaya waa dadka Soomaaliyeed. In ay helaan siyaasad qaran waa wax muhiim ayaga u ah, dalka faa'iido weyn ugu jirta. Waa in dowladdu oo akademiyada iyo wasaaradda iyo caasimadda waa inay ku talagalaan dabaaldegyada marka la sameynayo sanadkiiba shatal in la tago. Loo siin lahaa meelo ay warshado ka samaystaan. Marka maamul goboleedyada oo dhan baanu soo marnay, haddana waxaan maamulkan gobolka Banaadir waxa weeye tala aruursi fikraddaas oo aan doonno aakhirka inay sharci noqoto. Iskiriye Cusmaan Cabdizaki Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.